maqashaan qofka wariya wuxuu soo raaciyay gabdhaha Muqdisho leh hays ilaaliyaan maalmahan taleefan xadow sheekadu way dhaaftay waa la iska raacayaa moobil in la xado wadan walba ka jirtaa taas laakiin wuxuu leeyahay isaga taleefan xadow sheekadu waa dhaaftay maxay maraysaa in la isdiro oo gabdhihii la garaaco Assalaamu alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu walaalaha qaaliga waa mar kale anada fiidiyo hadii aad tahay qof cusub nagu soo biir subscribe jar sidoo kale muuqaalka noo laygare si muuqaalka u baaho isla markaasina umadana u gaaro okay sidaad muuqaalka sare ku soo aragteenba gruubkii habaarnaa ee ciyaal weero waa taqaaniin dabcan ee Muqdisho gilgilay ayaa gabadhan halkan kaga jeedaan ee wajiga dhan dhaawaca ah ayaga ayaa sidatan u galay weliba waxa ay ku dileen degmada Kaxda mararka qaar dhibaatada geerida dhaanta gabadhan sida u galeen ayagoo caadi u dila dhaanta marka dadkan maalin waa ka dignaa muuqaalka ka sameynaa wax ka qabtana ma jiraan ha xitaa lama soo xiray xitaa ma dhacay soo xiray sheegay ku inta la qabtay la xiray oo hadana waxa la arkay isla ayay habeenkii xidad dhacay marka waxa aad in kii la qabtay xitaa la soo siidaynaa amba lagu soo siidaa lacag amba lagu soo siidaa qabiil amba lagu soo siidaa wax kale marka gabadhan waxa la dhahay bishaaro koox ciyaal weera ah ayaa degmada Kaxda ku qabatay si xun ay u jirdileen iyagoo taleefoonkeedii iyo alaabo kalena ka qaatay ha saw jeedan waxa la leeyahay taleefoonkeedii iyo alaabo kale ka qaateen xitaa haday yihiin gruupta dhacaya fiiri gruupada dadka dhacaayo anaga wadamo badan oo afrikaana soo mar rukso noolaane wadamadaas waxa ku arkay dad tuuga ah madaxa pistol ka saaraya ama mudibe halkan ka saaraya ku leeyin waxa hees keen ayuu ku dilin waaya markii aad dhiibto waxa hees way ka leexanayaan haddii diido inaad dhiibto waxa hees ay ku dilayaan dad meesha laakiin wixina way ka qaadayaan wayna ku dilayaan marka wuxooda tuugnimo ka weyn waa ciyaal aan dooneyn dadkan dusha ku nool inay nabad ku noolaadaan ma rabaan maanta gabdhihii ayay leenayaan wajiga kaga dheelayaan dumarkii dilayaan maxaa u haray rag iyo dumar bumuun xaristan daraad waxa ay ashka bixinayaan wiil kale oo ay saas u direen fiidiyo isagoo qaaban ay ka duubeen gabadhan saas u gelayeen intaan muusim rabine ee waa laga celiyay dad tiro badan hal mar soo cararay ka celiyay way kala carareen laakiin way dileen wajigina way ka busbuuseen way ugu ciyaareen sidoo kale tan mobeel iyo luwa alaab kale ay wadateen waa ay ka qaateen waxaa la leeyahay bishaaro koox ciyaal weera ah ayaa degmada Kaxda ku qabatay si xun ayay u jirtideen iyagoo taleefoonkeedii iyo alaabo kale ka qaatay gabdhaha Muqdisho hays ilaaliyaan maalmahan taleefoon xadow sheekadu way dhaaftay waa la iska raacayaa saa maqashaan qofka wariya wuxuu soo raaciyay gabdhaha Muqdisho leh hays ilaaliyaan maalmahan taleefan xadow sheekadu way dhaaftay waa la iska raacayaa moobil in la xado wadan walba ka jirtaa taas laakiin wuxuu leeyahay isaga taleefan xadow sheekadu waa dhaaftay maxay maraysaa in la isdiro oo gabdhihii la garaaco meesha gabdhaha laga xisho lahaa hataan waxay maraysaa gabdhihii in la garaaco horta niman rag ma waha niman dilaayay gabar la xifaalta maayo ragaane rag oo naxay ma aniga naxay waxa ogaaday maalintii aan arkay wiil yar oo ay dabada ka geliyay battery maalintaas ka sabaray oo xitaa Soomaali muu aqoonsan marka ilmahan ma la waayo wax waxa ka qabto dabcan ayaga kama badna 200 ruux ma ka badna Muqdisho waxa ku nool ugu yaraan 4 milyan dad ka badan hadaa qaldanay dadkaas oo dhan marka isku qaban waayeen ilmahan waxba yaa isku ciyaarin hooyo walba ma rabto cunugkeeda inay qabsato aabo kastana ma rabiyo cunugiisa inuu qabsado calooshii u soo buuxinayaan cuntay soo siinayaan magaalada galay leeyeen ayaga xataa og yihiin inay caruurtooda wax dhibaateeyaan magaalada galay leeyeen waxbay soo dhibaateenayaan kadibna guriga ku soo hoyanaa cunugii marka hadii hooyo walba cunugeeda qabsan lahayd aabo walba isagana cunugiisa qabsan lahaa waxaan lama arkin waxaan manaxayaasha ah inaan u nixin dadka aan ka tuki karin salaada ramadaanka hadda dadka xataa salaada tahajjudka iyo salaada taraawixda way ka aadi waayeen dadka taa waxay ku cadeynaysaa in ayaga xataa salaada aysan tukanin ay yihiin dad aan tukanin salaada lagu leeyahay waajibka ah ramadaanka xataa soonkooda qaliilo ku jira maadaama dadkii tahajjudka iyo waliba taraawixda wadada u istaagi jireen kuwan markada diinna way ka tageen dhaqanna way ka tageen Soomaalinimo way ka tageen manaxaan maalumada dad bay dilayaan haatan waxay bilaabeen dumarkii maalmihii hore dumarka hortooda waxbay ka qaadan jireen ma dili jirin waxbay ka qaadanayaan way sii deen jireen haatan gabadhaan u jeedin barqaati wajigeeda ay si
sida loo galay wajigeeda ay horto markaati noogu filan marka dadka muqsi joog waxa dhili lahaa arurtan hawaaran iska qabta qurbi joog xataa midnimo ma karaan wiil qurbi joogay nafta ka siibeen maamada ka soo hadlaa youtube ka u dhaxyala wiil qurbi joogay dileen oo ay tooray ku dileen hadii markada ilmaha soo xoogistaan dadka qurba xataa muqdisho miima karaan marka runta akaadan la waay miima karaan maxayelay waxay ka baqayaan ilmaas laba maalmood ka hor muuqaalkaas youtube ka u dhaxyala waxa ka soo hadlaa sidoo kale farxiye kabeer oo safarkeeda muqdisho dhan baajisay waxay u baajisay ciyaal weero kadib markii fariimahan jabaada loo soo diray heer waxay gaareen dadka qurba joogta ah fariimahan jabaada ay u diraan ayagoo la hadaa imaadid lacag oo aku dul saarayn haddaad dhiibeysa lacag aku dilaynaa saan baa ku yeelaynaa haddii ba gaareen heer ee dadka gmailo ama email fariin ama whatsapp fariin hanjabaad ee u diri karaan dhabaan waxaa aaminsanahay inay aad u soo xoogisteen ani ahaan whatsappka waa in tusi karaa maadaama aan ahay youtuberka ugu badan muuqaalada ka sameeyey raggan ayaga whatsappka waxaa jiraan codad imilo qoraalo ay igaa soo direen ayagoo ileh caga dhigo afaareen ka bax haddii kale muqdisho way ku sugaysaa inaa imaadid dabcan in muqdisho imaana ha idinkii wax lamidan waxba igama qaadayaan muqdisho waa imaanayaa cidna igama celi karto wadka unbaa iga celi karaa marka anaga raggaa isku naana waxba iska qaadi mayno laakiin dumarka un ka leexda dumarka ay jir dilaysaan habeen walba waxay dhammeeyaan rag bay dilaan kama soo hadlo inta badan because rag rag waay laakiin dumarka inay dilaan wejiga ugu ciyaaraan bal fiiri gabadhaan wejigeeda sida loogu ciyaara fiiri gabadhaan halka xataa dhaawac kaga yaalo halka waxaa lii sheegay waxaa jira faraanta halis eh halkaan la gashto haddii lagu dhufto meesha dhan way jeexmaysaa faraantigaasaa lii sheegay in lagu feere gabadhaan soomaaliyeed marka waxaan aada ugu xumaaday ficilada ah in gabdhaha ay dhammeeyaan war ragga ayaa qaato idinka taaga ha rag raggaas la tiin laakiin dumarka leexda waa taladeeda waxaa usoo hanjabaysaa usoo hanjaba qofka hanjaba udinaysa u dira laakiin gabdhaha sharaftooda ilaaliya waydan laleen waydan dhashteen waa guursanayseen ya guriga seexatiin hooyadiin waa gabar iyadaa idin soo korisa marka horeba idinka habaar baa idin haystee ilmo duceysa nama tihiine wax soo bartee dumarka un ka leexda wallaahi waa ka naxay gabadhan lagu magacaabo bishaaro waxaan arkay sabir kale before dhaawacan ka hor gabar qurux badan ayeed afta dhaawacan kadibna sidatan baa loo galay soomaali badan ku qoslaysan waa ujeeda oo la ciyaar weero wallaahi bilaa gabadhan wax fiican bay ku sameeyeen wax soo kaleetan wax laga xishooda waaye jabka walaalkaa ku dhacda ku farxay tomorrow adiga uu kugu dhici doonaa tomorrow adigana waxaa u baahnaan doontaa assistant amba caawina u baahnaan doontaa markaas ugu dambeyn bal arrintan ra'yigiina kasoo dhiibta caruurtan habaar ciyaal maahe sidii looga hortegi karaa bye bye.